مسؤولين كسعودي مامل كقبل كشبه لها دحية كان دقمة الجوهر إسلام كان هو جامين يجي قدوميها مامل كقبل كشبه لها دحية إحنا دقة مجال ذا يا كورميرين دين دين وحاي كجارين تولد الرقي لو دوان فتهات حوجن كسمي يجي وبيج الشبه له تعاصر على سيبور بور كهان تعدو فربدن يو قصارا نفيد وكذا شيء قار كم يداود يا شدق كتولد الرقي له قدوميها دقمة الجوهر عثمان محمد مختار يجي قدوميها أوركر ليرد قبل كشبه لها دحية فرتون هذا نحيفه ayaa gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha dhexe waxa ay sharaxaad ka siiyeen saameynta ay dhalisay fatahaada wabiga Shabeelle mahadle meesha waa ku cadelinnahay xukuma waa naga haysay ilaa mahadle beer waa ku anti beelo meesha idin ilaahay idin keenay meeshaan maanta ilaahay ku mahadiyeenay waxna qabta oo ilaahay og yahay wax kasta ilaahay qaba kare in maamulka ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe oo booqashadan ugu kurgalay in dhibaatooyinka ka jirta deegaankan dadkan tuulada ku nool oo beerahi iyo wixii ay ka go'een waxa rajaynaynaa hadii Ilaahay raali ka noqdo booqada soo dhaqsiyaha badan in lagu xiro isagoo noo horkacaya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe dadka deegaankan ayagana waxa la rabaa tuulada inay xoogooda ku kaalmeeyaan tuulada dadkeeda deesan waxba u qaban maamulka kaliis waxa uu ma qaban karo marka saas daraadeed idinkan dhaxda u xirto dalaga idinka idinka go'aya dhibaato idinka idin soo gaare anaga meesha ma idin kula noolin laakiin inta karaamkeena waa ka qayb qaadan doona sanadahan dambo wax oo gargaar xataa ma soo gaarin gudoomiye in taaso dhibaato ku hayeen qoladii nabadiidka hadda alxamdulillaah in waa meel nabad ah oo wax waliba la keeri karo haddana dhibaatada maanta oo ku habsati waxay u baahan tahay ka hadal ma u baahnaa waxay u baahan tahay si dhab ah in lagu howlgalo baaqanka sugeyna oo cid kasto ee markaas hool leh aad gaarsiisid wax qabadan sugeyna haduu al iraado gudoomiyaha ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la xakameeyo fatahaada uu sameeyey wabiga Shabeelle sida looga hortegi lahaa maadaama dhibaatooyin kale uu ka geysan karo qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha dhexe dhanka hay'adaha gargaarka ayuu ugu baaqay in la garab istaago dadku ay saameeyeen fatahaadaha uu sameeyey wabiga Shabeelle waan rabnaa in hay'adaha ku shaqada leh in emergency-ga iyo howlahan oo kaleento iyo hay'adda FAW oo ayaduna ku shaqale maartay xagga wabiga wax ka qabashadiisa waxaan ka rajaynaynaa inay maartay howsha emergency-ga taagan oo hadda maartay lagu jiro dadkan waa xilligii waxay joogaan ee dalag beeraha la beero lahay oo wabi oo gugu ku ahay in maanta hadii hadda la xiro dadku waxay haystaan fursad fiican inay dalagooda ay beertaan marka waxaan rabnaa qaabkii loo xiri lahay inay maartay gacan naga siiyaan maamulka gobolka iyo kan state-kan hadduu Ilaahay yiraado tala isugu laabo doonaa sidii loo xiri lahaayeen hadduu Ilaahay yiraado go'aankeeda la gaari doonaa laakiin waxa idii fursada labaad in laga xir biyahan si ay maartay beerahoodii oo u qallalaan waqti dhow kadibna ay u tabcadaan oo maartay Ilaahay uga rajeeyaan maartay wax wanaagsan in Ilaahay uga soo saaro maalmihii la soo dhaafay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hir Shabeelle ayaa waxa ay booqashooyin dhindheen ku tagayeen goobaha fatahaadaha uu ka sameeyay wabiga Shabeelle Shariif Suuriya Haashi warbaahinta Shabeelle Johar.